السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابت شرف طبلاً وايدين سلامي أدونكم الكستوز كتشوكتين أد إيا أد إيا أد بايدين سلام يا سودو هذا أصحابت إذا كو سودو هذا جنالك مرلوات إيا مرسدحات إيا مر أفراد كو سودو هذا كعم أفران إيا قلبي سافية كو سودو هذا جنالك إيا يايد الله هاي سحابي ما أنتو حيني مضا فايدة يا ونكسو فايدة ayaan maanta idin wadaa babaashan hortiina ka muuqata maaragtaan meeshan faa'iidada ay leedahay meeshan laguma soo koobi karo kambanigaasaa sameeyey meesha ku qoran magacaas idin muuqdo kambanigaasaa sameeyey baashan aad iyo aad bay u fiican tahay waxyaalo badan ayo fiican ta baashan qofka aqaana wuu aqaanaa qofka kale tan ha ka faa'iideysto wixii aad ka faa'iido waxa fiican qofka walaalka ahna inaad uga faa'iideyso marka maadaama aniga aan ka faa'iiday idinkana way idin kaga faa'iideynayaa baashan hortiina ka muuqato magacaas aad aragtaan iska leh waa spray spraygana waxaan kaga faa'iiday qalanka darbiga lagu qoro carruurta yar carruur yar markaad haysato way iska dhibbadan yihiin qalinka darbiga kaaga qorayaan wax darbiga qalinka ka bixiyo ayaad u baahan tahay marka baashan waa maasha allah darbiga qalinka way ka dhaqaysaa wax yar baad ku buufinaysaa waad u yara kaadinaysaa ilaa ay 4 minute baad u kaadinaysaa kadibna waad biyaad ka mar aad ka saabuun yar baad saa uga kormarinaysaa iyo waxyarad ku dhaqda marka way ka dhaqmaysaa maasha allah baashan qalinka darbiga kali maahan stofka stofkana sida easy ofta oo kaleeto ayaad iyadana ugu dhaqanaysaa wax kasta oo meelkaaga dhee wax walba sbraygan maasha allah aad iyo aad bay u fiicanta wax kasta oo meel ku dhagay ood ka fujinayso dhan waad ku buufinaysaa xataa maryaha haddee wax kaaga dhiga sida xanjada oo kaleeto waad ku buufin waad u yara kaadin kadibna waad ka raqaysaa maashan aad iyo aad baan ugu faa'iiday marka maanta waxaan islahay waxa adiga ka faa'iiday ha qarsanina walaalahaaga kale ooga faa'iiday inay sidaasoo aniga ugu baahnaa oo kaleeto inay ugu baahan yihiin baa laga yaabaa maashan waxaan gadaan gabdho magaalada anada degan ayaan kasoo gatay aniga oo gadaayeen qofka rabana magacaas ku qorayaa uu soo baxayaa amway haddaad geliso googlka uu kusoo saaraya waad ka dalbanaysaa magabaashan waa maasha allah haddaad u baahanta derbiga oo kaleto waxyaalo badan lagaaga qorqoray oo sida qalinka oo kaleeto wixii ka fog waa derbiga dhan waad ku buufinaysaa stofka wax walbo meel ku dhegay baashan waxaa idin dhe faa'iidada ku jirto haddii ma stofka sida easy of way usoo urureyso kala tahay ayada uma soo urureyso stofka marka ku buufiso oo ka dhaqdo wax bur uro danba kama yeelanayo easy of taa kala markaad ku dhaqdo qasas shirshir beerad ayada waa shirshir badan malahan marka meeshan faa'iidadeeda waa taas qofka rabana halka magacaas ku qoran google ka gelinaya way usoo baxaysaa haddii kaleto gabdho badan oo soomaaliyeed oo gadaana way jiraan anada magaaladeeda gabdho badan baa gado oon kasoo gatay inta haddaan ayaan ogahay gabdhaha gadaan maraykanka iyo meesha haddaan ayaan joogo kanada gabdhaha soomaalida wada hayaan kambanigan ayagaana kasoo gatay marka baashan faa'iidadeeda walaa gabadhii aan ka gatay maasha allah ani ma aqaanin ayada waxay siinaysaan arkay waan kasoo gatay aad baa lagu faa'iiday darbiga qalinka qalimo badan bay caruurta markay yaryarin iska dhibbadan darbiga ay ku qorayaan qalinka wax bixiya u baahan tahay wax walba ku day wax walba ku day darbiga guri darbigiisa qalin uu leeyahayna ma qurux badnaanayo marka waad ku buufin xeer baad u kaadini uba soo raaciba qalinka dhanaaya darbiga lagu qoray ee la yaabanayda maxaa kaa fujiyaaad lahayd way kaasoo raqaysaa qalin faa'iidadeeda meeshan ma lagu soo koobi karo inaad aragtiin baan umalaynayaa
marka u baahan marka ka faa'iideysta aniga waan ka faa'iiday marka waxaan isdhay waxaad ka faa'iiday kurga kula jirna walaalo kala u baahan oo u baahan inay ka faa'iideen darbiga qalin uga buuxo waxay iskaga bixiyaan la inay jiraan baa laga yaaba saas darteed ana waxaan isdhahay walaalahaas uga faa'iiday inaan wax kasta oo faa'iide ah iskaga faa'iideen aad bay u fiican tahay qofka walaalka ee u baahan inaad u faa'iideyso waa wax loo baahan yahay remover kaas waay remover spray waay marka haddaan magaalada aad joogto aan aynahayn gabdhaha soomaalida gadgada magacaas ayaad gelinaysaa googolku kuu soo baxaya kadibna waad order garaysanaysaa meel lagu keedi lakin aniga ma gado gabar soomaaliyeed oo gadayso oo snapchatka ku gadayso aan arkay waan u baahnaa waan kasoo gatay xamareynaa inaad aragtaan si fiican qofka aqaana wuuba aqaanaa qofkaan aqaanina ha ka faa'iideysto markaad isticmaasho ambad baashan ogaan kartaa faa'iidadeeda qaar alaha siiya kumanduciya gabadhii aan kasoo gatay maqaanin manuwin hala kala faa'iideysta waa waxaad ka faa'iiday qofka walaalka oga faa'iiday guriga ha kula jirin sidaasaa fiican magaratayna saxaabtayda qaaliga ah sharafta badan ma si fiican qoraalkeeda aad u aragtiin si fiican u aragtiin baan filayaa ma laga faa'iideysta baashan waxyaala badan guriga wax lagu dhaqo wax badan may leedahay lakin ani midan aad uga sii faa'iiday waa tan tana aan usii baahnaa guri nadiifi siiyo wax kastan uu ku jiro lakin tan ayaad waxaan u baahnaa aniga waan ka faa'iideystay marka hadaa ka faa'iiday anigana idinkana waa idinkaga faa'iideynaya qofkii u baahan aa ka faa'iideysto qofkii aqaanina awalaba wuu aqaanay marka qofka walaalkaa u baahan u faa'iiday waayo ma garateen saxaabta qaaliga ah sharafta badan ee walaalahayga ah faa'iideysta faa'iideysta ah ala kala faa'iideysta waayo meesha ma garateen saad arkaysiin si fiican maad aragtiin baan filayaa amway kambaniga soomaalida hadda intooda badan way hayaan kambanigan way gadgadaan gabdho badan oo ku jira jirta oo soomaaliyeed oo gadaan toobka derbiga wax lagaaga qoray dadka fujin weysay bahashan dalba magaaladaad gabdhaha soomaalida ay gadaayaan ka gada haddii aysan gabdhaha haynin haddaad magaaladaada lagu gadin gogolka geli uu kuusoo saaraya magacaas kadib meeshaasaad ka dardanaysaa hadday gabdha kuusoo dhib yareeyaan adoon dalbaninba ayaka waxaya aad ka gadanaysa ii jiraana kasoo gado walaalahayga intaas ayaan kusoo gudagabeynayaa aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantiin adduunka meel kastoo joogtiin waa idin salaamay waana idinkaga mahad celinayaa fiidiyoyaasa igu daawatiin ee sharafta badan maasha allah garateen walaalaha nagu cusub ee fiidiyoyga daawan doonana waxaan ku codsanayaa subscribe-ka inay ii saaraan ha i daafin adoon subscribe-ka ii saarin please subscribe-ka ii saar walaashaabaana ma garateen aad iyo aad baynii salaamaya waan idinkaga mahadcelinaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh